madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane abdi casiis xasan maxamed laftagaren iyo wafduus hoggaamiye u hadeeri degmada baraawe ee caasimada dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa ku qayb galay munaasabad la gashay dikaay dugsiga sare ee badda oo lanka magadari professor buray xamza oo reer xamza dhow kala ku dhisay iskuulka iyo ku wareejiyeen wasaaradda walbarashada federaalka tan koonfur galbeed iyo european union iskuulkan oo ku mid ah ballanqaadyadii madaxweyne abdi casiis laftagaren ee hayay intii degmada baraawe la ku furi doono iskuulka badda oo la ka bardow xasaaro ku khayraadka ka jara badda ayaa la sheedikay maynuus madaxweyne abdi casiis laftagaren uu soo sheegay intii haan kale oo dhimagna oo shal ee beero iyo xoolo dhowaan ku hirgeliye doona degmooyinka baydhabo iyo xudur oo dhammaantii ku tirsan koonfur galbeed soomaaliya runtii haddii dib loo raaco taariikhda waxaa ilaahay suurtageliyey ballanqaadyadii aan sameeyey oo aan ilaahay warsaday markii aan waxaan raadinayay ilaahay baa suurtageliyey waxaa kow ka ahaa in saddexda gobol loo samayn doono saddex macad oo badda ah laga dhisi doono baraawe baydhabana laga dhisi doono iskoolkii beeraha xudurna laga dhisi doono iskoolkii xoolaha waa bilaabatay bilow fiican waaye waxaan ilaahay ka rajaynayaa kuwa kalena inuu ilaahay uu soo fududeeyo wasiirkana hadda fariintaas hadduusan horey u maqlin hadduu yuu la noqon doonaa insha allah wuuna ka shaqayn doonaa guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha hoose ibraahim aadan cali najax ayaa sheegay intii iskuulkun baahadiisa iyo ku jartay degmada baraawe maynuus uga mahadnagay cid walba oo kaalan ku jay sida ayd hirgelintii iskuulkun sharaf weyn ay noo tahay inaan idinsoo dhoweyno sidaas la mid ahna waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka nahay dhagaxdhigan iskuulkan degmada baraawe ay u baahan tahay oo runtii waxyaabaha ugu muhiimsan xilligaad hoggaankan koonfur galbeed aad qabatay aad iyo aad bulshada ay u jeclaysteen ay ka mid yihiin waxbarashada wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka soomaaliya xamza siciid xamza oo reer xamza dhulkun iyo ka wareejiyeen wasaaradda walbarashada dowladda federaalka ayaa ku hadlay muhiimadda uu sanleeyay bulshada reer baraawe anigoo ku hadlayo qoyskan kasoo jeedo reer xamza dhulkan uu ku fadhiyo 204 meter lagu dhuftay 103 markaan reerkan la tashtay waxaan go'aansanay in dhulkan aan ku wareejino wasaaradda waxbarashada oo loogu dhiso iskuul oo aan ugu hibeynay in loo dhiso walaalkay marxuum professor buray maxamed xamza wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka soomaaliya cabdullaahi goodax bare mayuus ammaanay muddada madaxweyne abdi casiis laftagaren uu seelkahay guulo la ku deeray horumarinta goobo walbarashada deegaanada koonfur galbeed iyo tayentiyo maynuus xusay muhiimadda reer baraawe iskuulkan uusan leeyey waxaan rabaa oo kale inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxweyne cabdicasiis laftagaren oo bahda waxbarashada asaguna ka tirsan waxaan la soconnaa macalin gaboobay inuu yahay waxaan la soconnaa mushaarkii u horreeyay noloshiisa u qaatay inuu macalinnimo ku qaatay intii uu yimid koonfur galbeedna runtii iftiin ayaa wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada u soo saaciday intii yareed uu joogay waa iskoolkii 7-aad ee aan ka hirgelinayno dhismihiisa gobolkan maamul goboleedkan waa wax lagu farxo muddo gaaban maxaa yeelay fikirkiisa iyo dadaalkiisa iyo himilidiisa waxay keentay in wasaaraddii laftirkeeda uu dhiig cusub galo noo sadaqeeyey aan uga mahad celinaynaa ilaahayna khayr ha ka siiyo annagana ummadda soomaaliyeed haddaannahay kuwa ku anfacaado ilaahay ha naga dhigo keliya waxaan ku daraynaa meeshaan waxaan u sahminay iskuul badeed markuu yahay dhulkaas ka horreeyana inaan ku darsanno oo doobankii iyo kalaasyada halkaan noqdaan jiifkuna halkan noqdo waa xigmadda aan halkan u soo galnay maantay waa ilaahay mahaddiis in muxuu ah bahda qof ka tirsan oo madaxweynaheena noo yahay bulshada baraawe oo hata anbaahanayeen helowka goobo walbarasho iyo tan aragahay horumar iyo ifafaalo ka salaysan baahinta adeegyada dowladda cabduqaadir shariif sheekhuna maya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed yaan mahadnagi reer xamza dhulkun iyoon hibeeyeen shacabka reer baraawe
سادر وشكت وزير أو وكيل ويا هاي إن وزير كان حمزة وما دام هبدي أيه هبيان دول كان مرك إن لورد سوى حواي إن مشروع أسادوين دكس كانوا برشة علمي بدها أيده ولي مرك إن لورد هبي إن مجا عن دكس كانوا يشوا لو لو مجا عدرب وزير كان وزير دولي هرة برعي الله ونحرسه رنت مرك وزير حمزة أقوم حسنتين مدحوينها دولة جبلات كونفور قلبت مدن عبد العزيز حسن محمد لفت جرين ينقدم بين جوبتك وحضري مينوس الشاجة أنت وزير الدول برشة هذا هي تعليم تسرد دولة فدرالية الصومالية يقول بدن كديرتي هيرجلين تجوبه والبرشة أهرلاء الكفولي هاي ديجانة كونفور قلبت مينوس حس أنت دولة دوسه جاميو هي والبرشة مهمة جونية سيهايتا إلهي بقات إلهي أون حريص الله كيس علي رحمش وبارك دمو بارباك صباح دو أسرق بحي حمزة إلهي نوكين دلالك وسمينا إنه مش كسي ونرنا فاملك وكم هتسيهن وأكتي ما أنت ضدك الصوماليات وحيد دنت جودة الحين بهيستان فروح عند دنت جود واي إسكولا دي بعد تهيستان وحيد دنت جودة هذا الهيستان وأن ما نقوله اللي بعد تأخذنا من هالتيدي يقول حاس دقينا ودن جود بحناي وسهلا تهيسيد اللغة أركو مدوين كي اندن بوي ديگانا دو كونفور قلبيد ميكو سعوداي هر مرة لطاب دو كور باقاح ديگي اسكالكم ما يسو قيبكو ايا هر مرة دا ايو بليب ففعلا دا نباداي ديان موغد بلشدرير كونفور قلبيد فايسال محمد إساق ورباهين تا دولة دا كونفور قلبيد عاسمة دا كونفور قلبيد براوين